مسؤولين تقبل كتقرير قوة دقمة برعود لن يرد المتضوعين تا AFTM برعود يسدو كلمة أحد الشركة دلائر كي هيكو أي سيوة دجيرا وده فراي برنامج إسكا وحوق أبساع إسلام مركاسين كور لوقو قاعدة يبليح دجيدتك هالبولها واح مقالة برعود فكر كبرنامج AFTM برعود يا وحا كيني دلن يرر رير برعود وحانا وحوين كبدالي قودة هامبا بليح دا مقالة برعود تافر كهو القبض كان مهم كايا وحا وقورين تيبا فافاهين كبحيي صحفي خالد أحمد محمد خالد بكيلو وكوها لا يافكا دان ليرا ده هير قليسي برنامج كيف تيم برعو إن فرحاد من بينو تهدانو دان ليرا ده هير برعو يقو دهان ببرشدة إن إسبدة لا يهرمود كيهين دان ليرا ده قبل خطو دار وكا قبصوما مقالة ده برعو والله عاركي كارا برنامج كاني إفتيمين ته برعو وبرنامج الفكر كيسا كينان دان ليرا ده هير برعو إسلام مركزنا إلا كاشدين مدحدة دقمدة يسودو كلاتو شركة داديكا كورانتا دا هيكو إن سي برنامج كاس وحشا قايا اللو قردقو حديان إسكاش إيمان لها ينجونتي أحبا كما يسورتا قلين برنامج كا فكر كيسا يسودو كلاتو لان بدا هايفتيمي مقالة برعونتي وحكينا دا ليرادا يوكسو ريب وشدا سودو كلاتو إن شركة دا كورانتا دا هيكو وان رونتي آدي آدي قم هاد علينينو وحكي قاعدتي برنامج كاس دور مهيمة او خسايا daqale adeegii leerka oo ay bulshada jirtay oo shiday iyo sidoo kale taageero kale la hadlay internet waxaan u mahay celinaa sidoo kale madaxda degmada burco in ruuti waxa noogu garabsiin barnaamijkaas fikirkaas dhanyaro si miisaankeeda la geesta kale waxa halkaasii hadalka kala gadiisan ka soo jeediyay maareeyaha shirkada adeega korontada burco ee heeko khadar jibriil aadan xiliban rashid faara iyo mid ka mid ah odayaasha wax garadka ah ee magaalada burco waxayna dhamaantood ka warameen muhiimadda ay leedahay in wada jir wax loo qabsado barnaamijkan fikirkiisa waxa iska leh dhalinyarada in fulintiisana waxa iska leh shirkada heeko waxaan la iloobi karin oo aanad aad ugu mahadcelinayaa madaxda degmada waxa halkan ku cusub caawa oo aan xusi karaa waxa weeyaan dhalinyarada runtii inay wax qaban karaan oo bulshada ay wax tari karaan iyo casriyeynta ay dhalinyarada fikirkeeda keentay shirkaduna waxay u beddeshay ficil bay u beddeshay waxay ku bixisay dhaqaale waxay ku bixisay juhdi shaqaale dhalinyaradu runtii aad iyo aad bay u maaneeyeen waan u mahadcelinayaa annaga way iskaga garab taageen waxay nagu wareejiyeen guluubada adarka saan inta ugu badan qaybta kale ee shirkadda ayaa bixisay waxa muhiim ah bulshada halkan u marinaya oo fariinta aan u marinaya ay tahay waxa weeye midnimadu inay isu kaashadaan horumarka inay isu kaashadaan mahadalaale mahadal labaad waxa leh dhalinyarada iyo shirkadda heeko oo nagala shaqeeyay hadaan nahay gola deegan ahaan in gobolkeeni la shido oo la iftiimiyo taasina waxay ku timi wada jir iyo tashi bulshada waan soo dhaweynaynaa dhalinyaradii yareed ee kacday ee fikirka keentay adduunyada fikirka ugu qaaliya lacagtu ma shaqayso laakiin fikirka shaqeeya aniga caawa oo farxad weyn aad iyo aad baan farxad weyn ay tahay iyadoo odayaashii ku shaqayn jiray markoo iska wax u qabso dhalinyaro yar baa soo baxay oo bedelay oo kuwaan imika halka hortayda taagan khaalid baa ka mid ah wax weynna way kordhiyeen sababtoo ah imika arkeen markay sameeyeen imika intaasoo light oo audio dhan ku xidhan waxaan filayaa inay intaa in ka badan ay plankoodu inuu ku jiro marka waxa weeye innaku waa inaynu siinaa gacan heeko iyaduna doorkeeda waa cayartay maayarka degmada burco ku xigeenkiisa iyo sidoo kale balasaabka gobolka togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in barnaamij iska wax u qabsaa ka hirgalo magaalada burco waxayna u mahadnaqeen dhalinyarada barnaamijka hirgelisa iyo sidoo kale shirkadda laydhka ee heeko fikirka waxa iska leh dhalinyarada wariye khaalid iyo raggii la midka ayaa fikirka keenay kharashka iskaashi dhalinyarada hadday tahay dawladda hoose hadday tahay dadweynaha reer burco hadday tahay shirkadda laydhka lafteeda hadday tahay waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimid waxay tusaysaa sida reer burco madaxdooda iyo shirkadahooda iyo dhalinyaradooda ay isugu xulantay wax u wada qabsanayso waxaa suurtagala dee gobollada qaar oo dhalinyaradooda iyo madaxdoodu aanay isba aqoon inay jiraan annagu waxaan ku faanayn in caruurta yada iyo dhalinyarada yada iyo shirkadaha yaga aanu wax wada qabsanayno oo mashruuc caawa maanta laakiin aanu wada ka wada shaqaynay mahadeedana koowaadna ay leeyihiin dhalinyaradu shirkadda heekayada laftigeedan waa u mahadnaqeen dabcan dowladda yada hoose ama maamulka iyaga golada doose ee maayarka hogaaminaya waxaanu ku shaqaynaa waa fikirka bulshada maalin bacidda noo timaaday ee waxaanu u aragno degmada inay dani u tahay noo sheegta baanu annagu fulinaa aad iyo aad baan uga mahadcelinaa dhalinyarada tacab iyo fikir labadaba way geliyeen
waxaan mar la ilaawil karin heeko oo runtii arintan meel weyn weyn ka taagan oo wax weyn la qabtay horana waxa sababay inay hawshan qabsoonto ashuuraadkii iyo dakhliga laga qaadi jiray awl horana soo aan baan ula shaqeynay imkana waan ula shaqeynayna oo hoos baan u yeeganaama arintan waxay tusaale fiican u tahay hadii dadka bilaabankii ay wax wada qabsadaan in ay ka midha dhalin karaan yoolkooda ayay arintan muujinaysaa dadka reer burco shicib iyo dowlad haddaynu gacmaha isqabsanno oo loo midoobo sidii aynu u horumarin lahayn bilicda iyo quruxda magaalada waxa hubanti ah inay meel sare gaadi lahayd bilicda magaaladu tan waa tusaale fiican oo ay noo bilaabeen dhallinyarada ilaahay khayr ha siiyo si fiicanna loogu gacan qabtay oo dowladda hoose iyo shirkadan heekaba iyo dad ganacsataa laftoodu oo dee wax ka bixiyey contribution-kuba ay ka gacan qabteen halkaa maanta aynu ka bilownay ayaynu hawsha ka wadaynaa fikirkan dhalinyaro ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo guud ahaanba gobollada Soomaaliland waxaana si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer waa xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star tv magaalada burco